waxaa maanta magaalada muqdisho ka furmayshir u dhaxeeyay hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee soodmay iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdega ee dalka waxaana shirkan daafuray gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka dr axmed cabdi aadan shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa waaxda caafimaadka ciidanka xoogga dalka taliyaha hoggaanka xiriirka bulshada iyo booliiska taliyaha waaxda tacadiyada haweenka iyo caruurta ee ciidanka booliiska soomaaliyeed agaasimiyaasha cisbitaalada madiina banaadir somali suudaanees iyo xoogga dalka agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee gobolka banaadir madaxa amiin ambalaas ee hormuud foundation iyo agaasimayaasha xarumaha arrimaha gurmadka ee wasaaradaha gargaarka maamul goboleedyada waxaana uu ahaa shir saddex biloodla ah ujeedka guud ee shirkan ayaa ahaa in hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdega ee dalka isku xog wareystaan sare u qaadidda ka jawaabidda iyo u diyaarinta arrimaha gurmadka degdega isku xirnaanshaha hay-adaha bixiya adeegyada gurmadka degdega gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed dr axmed cabdi aadan ayaa daafuray shirkan isagoo ka warbixiyey muhiimadda uu kulankan leeyahay soo imaatinkeennan maanta waxaad moodaa inuu yahay mid aad muhiim ugu ah howlaha degdeg gurmadka degdega ah ee waddankeena guud ahaan waxaad ogtihiin xaaladaha lagu jiro iyo hadba meesha wax marayaan saacaddan aan hadda fadhina meeshan waxaa ogtihiin inuu waddanku dagaal ku jiro oo lagu howlan yahay sidii dib loogu xorayn lahaa degaano badan taas macnaheedu waxa weeyaan in gurmadka degdegahi uu shaqadiisu labanlaab noqonayso oo meel kasta loo baahan yahay in gurmad degdega laga sameeyo xaalado marka marar qaar waxaynu soo wajahaa aan u baahannahay inaan gurmad degdega sameyno marka gurmad degdega la sameynayo marka dadka la rabo inay ka qayb qaataan ee la rabo inay hawshaas wada fuliyaan ayay hay-adda sodma si gaara isugu yeedhay kulankan maanta aan joogno iyadoo bulshada soomaaliyeed guud ahaan qeybaheeda kala duwan loo baahan yahay inay ka qayb qaadato xaaladu kasta oo gurma degdega ama taageero iyo maaragtay loo fidinayo dadka soomaaliyeed ee markaa dhibaataysan laakiin haddana waxaa jira xaalado u baahan in si gaara laysaga kaashado layskuna xirnaado taasaa keentay maanta inaan isugu nimaadno kulankeennan maanta geesta kaleetana maareeyaha xarunta howlgallada gurmadka degdega ee new york mudane xasan ciise oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa yidhi usoo bixi doona warbatiidka waxaan rajaynayaa in ay kan koowaad kan labaad saddexaad maanta kasoo bixi doono insha allah ay soodma noqoto kan afaraad ee dambe soo noqonaya insha allah shirka waxaan u talagalnay inuusan ka badnaan maximum laba saacadood usan ka badnaan waa iska coordination forum waana kii ugu horreeyey waxaan ka madcelinaa wasaaradda maaliyadda oo iyada maalgelisay shirkan iyo bangiga adduunka oo iskaashaday waxaan kaloo mahadcelinaynaa madaxda soodma iyo gudoomiye ku-xigeenka doctor axmed oo isaga halkan nagala soo qayb galay oo shir aan ka soo saarnay haddeer isoo fadhiya hay-adda maaraynta masiibooyinka waxa weeye waxaa laga yaabaa subax marka laba sax soo galno gudoomiye habeen laba sax habeen aan ka baxnaa shaqadan wax un isaanu sharci ugu jirin wax u diyaarinayno intaasma waxaan u diyaarinaynaa mustaqbalka sida u noqon doontaa soomaaliya waxaan kaloo mahadcelinayaa maamul goboleedyada maamulka gobolka maamul goboleedka south west galmudug hirshabeelle iyo jubbaland waa ka xunnahay walaalaheen puntland inay kasoo qaybgeli waayaan insha allah waxaan rajaynaya next time inay kasoo qayb galaan insha allah gobolka banaadir agaasimaha nagala jooga aada u maadsan tahay hay-adaha kale ee dowladda saas oo kale ka mahadcelina insha allah wixii su-aala ee ku saabsan insha allah waa noo furan tahay waxaan hadda gudbaynaa xirsi brestation koowaad kadib waxaa noo xigi doonaa brestation kale oo isaga doctor cabdullahi noo jeedin doona kadibna dood furan iyo sidii aan insha allah wax u wada shaqayn lahayn iyo roolska aan kala qaadan lahayn ayaan ka doodi doonaa cabdiqaadir cismaan indhe warbaahinta dalsan ogeysiis farxad leh haddii aad joogtid dalal ka midooda yurub uk canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro premier wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet